xubnihii dhowaan ku dhawaaqay inay xilka ka qaadeen gudoomiyaha ururka oonolef cabdiraxmaan sheekh mahdi maadey oo shir jaraa-id mar kale ku qabtay jigjiga ayaa sheg inay sharciga u mareen xilka qaadista guddoomiyaha waxa ayna sheegeen inay ku holan yihiin dhisida hogaamin cusub waakan riyaale xaamud axmed gudoomiye ku-xigeenka ururka oonolef ahna siihayaha guddoomiyaha oo ay u magacaameen qaar kamid ah golaha dhexe ee ururka oo arintani ka hadlaya waxaan jecelahay in aan dhowr fariimood aan halkan aan ka baahiyo farinta ooaad waaweaan hirkii ama isbedelkii dhacay i janari ee aan xilkii kaga fadaysinay gudoomiyihii hore mudane cabdiramaan heh mahdiadey iyo sababihii nagu kalifay inaan go-aankaas adag ee khadaa aa aadano taas way u timidaba ahayd markii ururkii uu kala qaybiyey markii nabadgelyadii u khalkhalgeliyey markii wadashaqayntii dowlada de deegaanka iyo dowlada de federaalkaba ay khatar ay gashay markii mabaadiidii iyo xeerkii ururku uu khatar galay ba waxay nagu qasabtay in aan go-aan kaa khirhaan aan qaadano oo aan shaqadii ka fadraysino annaga oo ka horeysiinay iskudayaal badan mid odayaal mid urur mid gudahayaga ah mid dhinacyo kale ay ka howlgaleen markii si walba ay quus noqotay in lagu soo duwo sharcigii iyo nidaamkii iyo maxaan ku raday uhogaansanaantii ururka ba waxay nagu qasabtay inan markaas aan qaadano go-aankii khararaye kalitaanka ahaa ee ahaa inaan shaqadii ka faraysino sidaana aan ku samaynay hogaan cusub iyo nidaam cusub

arinta kale ee bo inaan la wadaago waxa weyaan hosta ka xariiqay ee arimahan o dhan iyo isbedelkan o dhan salka k wa weyaan sidii loo dooni lahaa midnimo soomaaliyeed maamulkii hore wuxuu ku guuldaraystay inuu dadka soomaaliyeed inuu isku keeno inuu isku soo dhoweeyo inuu gobollada oo inu dhanba uu ka howlgalo inuu gobollada oo dhanba uu ka shaqeeyo sidii loo wada nooraani lahaa ee ay noqoto inuu gobollo gaar ana uu culays dheeraada uu saaro oo uusi gooniya ula dhaqmo kuwo kalena inuu maraay u gacaan bedaxeeyo taasoo keenta in gobolladii laftigoodii khal khal la geliyo nabadoodii wada nuolaashadoodii wada dhalashadoodii iyo wada jirkoodiiba annagu urur baan nahay ururkuna gobolada oo dhanba wuxuu ku leeyahay xafiiso iyo niaam iyo xubna yaau wada jooga markuu ururkushaqo qabanayo xubnahaas wakiilada a edegmooyi iyogoboada kajira iywargeliya hadiwafdi soo baxayo adii shir la qabanayo adiiiir lala samaynegan hadi odayaal lala kulmayo adii hoyooyin lala kulmayo diiurada bulshada lala kulmayo in afiiskaas la wargeliyo afikaasina laamihi aykhusayaaaas aaa

hadalo badan oo qadaf ah oo kala fogaynaya shacabka dowla degaanka soomaalida ku nool xubnaha iyo ururka o nlf soomaalida kale taasoo ay rag mas-uuliin hore ahaan jire ay ku hadaaqaan ama warbaahinta rtin badan ay kasoo daynayaan y ugu dambaysay shirkii aan ku qabanay hoolka sayidka ee la soo buux dhaafiyey xubnihii maa a ururka taageerayaashoodii

ugu yaraan aq dhawr t somalinimaooda aq dhor ururnimaooda wwada fedhiyey w raggiial tosga doortay aggiilasoo hagma waagabdhii biydaami wadadk lasoo saey auwi la rida rasaasta auwi baanbayaiyo barak agakwadga inktimaamo aarkoiyaloo soo gelglita aoga uadomal yaasnsta tjigjiga